ugu yaraan 6 qof oo isku qoys ahaa ayaa lagu dilay weerar ka dhacay hoygooda oo ku yeelay magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Weerarka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo aana qabiil ayaa waxaa dilalkan ay daba socdeen colaado soo noqnoqday oo dhawaanahanba ka taagnaa dhulka miyiga ee gobolkaasi. Cabdilaahi Macalin Xasan oo ah walaalka ninka qoyskiisa la laayay ayaa sheegay in weerarku uu dhacay saqdi dhexe iyadoo koox hubeysan ay si ula kac ah u beegsadeen guriga dadka la dilay, waxayna u muuqataa in si gaar ah loo bartilmaameedsaday waayo dadka deriska ah lama taaban, ayuu yidhi Cabdilaahi isagoo ka hadlayay arrinkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in colaadan muddo ay ka taagneed deegaano hoos taga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mas'uuliyiinta gobolka Mandera ayaa weli si rasmi ah uga hadlin weerarka, hase yeeshee ilo amni ayaa sheegaya in baaritaan la bilaabay iyadoo lagu raad joogo dadkii ka dambeeyay falkaasi foosha xun. Weerarkan ayaa abuuray cabsi xooggan iyadoona laga cabsi qabo in colaadda ay ku faafto deegaanada kale ee hoos taga magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari.